cadaalad baa laga raadinay. Waa la sheegay hadda waxaa la yidhi qofka meel haddii loo diro suldaanku wuxuu yidhi meel haddii loo diro wuu garanaya, kaasaan garanayn baa roon. Haddii ka garanayn uu ka beeshanayo uu kitaab ka marayo. Dad Soomaali oo xogta inta ururiyaan garaadkooda isticmaalaan baa go'aan lagu gaaray maxkamada, waa sidaa un. Laakiin intii joogta hadday xalin karto anagu waxaan kaga doonaynaba. Laakiin haddayad isdiidaan oo tiraahdaan labadiinu aad isu garaab weydaan, Dr. Maxamed kaale kala saarta waa la odhan. Saan baa adduunku u yahay, waxaan ala arag maaha. Anagu waxaanu door bidaynaa oonu jecelnahay arrimahan laysku hortaagan dadkii ay ka dhaxayso inay xaliyaan, taasaan door bidaynaa. Meelaha ay ka dhacday baa jirta oo dadku xaliyeen, meelaha ay xalin waayeen hadda dad kale loo raadin oo dheeraada proceskan baan samaynay. Ku ka cadaalaysan oo lamar laa garan maayo hadda, laakiin waa la fulin wixii go'aanaha noocaas ahaa, wixii cabashooyina waa la eegi daw ah waa la eegi doonaa. Inahaasaan anugu isleeyahay waan kusoo koobi karnaa qorshayaal baa iyo shaqa socota. Waxyaalaha nabadgelyada la xidhiida magaalada Jijigo oo kale shalay cabashooyin badan oo social media lagu qorayo oo dadkii aan Soomaali ahayn wax la yeelaya oo wax noocaas oo bilowdi baa jira markii gacanta la yar adkeeyo. Taana inaad la socotaan weeyaan, anagu raalli kama nihin. Markaan leenahay dadku hawada noolaadaan, dadka nagu cabsiha ku noolaadaan maaha re halowna waa run adduunka. Waxaan maanta jigaad ka hadlaysaan Yurub oo dhan maraakiibta waxay taagan yihiin Morocco, Tunisia korkeeday taagan yihiin iyo Algeria. Waxaa la iska ilaalinaya dadkii tahriibka, la iska ilaalinaya oo malaayiin loo sameeyo. Maxaa lagu wacayaa tahriib nool? Bini aadamku meesha uu islaa nolo baa ka jirta, ama il baa ka jirta, ama amni baa ka jira, wuu ku yaaca. Imeer waa lagu soo yaacay haddii korkaa waxaa ka jira amni daro ay sii xumaysato, waa lagu soo yaacay. Marka si aan dadkeenna dhibaato u geysanayn, dadka soo yaacayana hadday shaqo iyo nolo yar raadinayaan, fursadihii inagu aan bixinaba badankooda ay fursadooda ku waayeen, wanaga waa in la sameeyo. Hadda laakiin waxaad moodaa xoogaa babalisiina jirto oo u baahan in la xakameeyo. Taana waan qaadanay go'aankeedii, waa la qaatay. Taa marka la qaatana dhinaca kale iyagu waxba ka iman oo dadku xadgudbay iyo maxay waxba ka iman. Mar haddii qorshe la qaato boqolkiiba boqol suu ah u fulimaayo. Marka taana in la ogaado iyadana aan dhibaato laga dhigin oo la buunbuunin baa u baahan yahay. Haddana ka hortag baad moodaa inuu socdo arrimahaasi aan wax looga qaban. Arrimaha la dagaalanka xashishada oo nin walba aagan fadhiya ilmihiisa saameyn doona aan iska xilsaarno. Dowladdu waxaa qabata maayo ninku anigu ilaa hadda maayo odayaashu intay shir qabteen xashiishada iyo waxan oo shirar aan midiaba la socon inta rooti isugu ballansadaan sida siyaasadda la isugu ballansado hoteelada ku qabtaan dhalinyaro u yeedhaan wax u sheegayo ma arag. Ilaa hadda waa gaabis jiraan isleh, cid midiidana ma jirto. Inaad hoteelada u yeedhataan dhalinyarada firfircoon oo aad maskaxdooda kabsatanaan ood u sheegtaan oo tidhaahdaan xashiishada iyo waxaan ila socdo xogteedana soo siiya la dagaalama biliiska la shaqeeya inuu yidhaahdo waxaan umalay mas-uuliyad waa saaran inay tahay dowladda hala dagaalantan baa dowlad keliya wax qabataa ma jiro. Shacabka aduunka la socon dowladdu waxma qaban karto. Marka inaa arrimaha baliyukuna aad ballaadhisaan ayaan ka codsan lahayn. Kulamo kale noocana waa tashi oo wixii aan hadda ku tashanay maxaa ka hagaagayna in waa tashi uun lagu jira mahe. Wixii hadda la qoray maanta laga hadlay, amniga magaalooyinka laga hadlay, xuduudaha laga hadlay, intaan qodobayno oon qorno in lala wadaago odayaasha lala wadaago iyo qoraala si aynu tixraac u yeelato oo doorka dambe inaysu nabaad aanu dhinaha kuwii noocaaya noocaas ahaa kuwaana waan xalinay kuwaana waan ku guda jirnaana waa loo baahan yahay. Haddii tashi noocaas aan bilowno oon samayno waxaan isleeyahay wax dambe ayno hagaagi doona. Waad mahadsantihiin.